بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن سلام بالله ورحمة الله وبركاته لما شعب سومالي لان ملك السوي شوغان قدها يد بده عم هدي من تقي ضلك يدد كبور سود عيي وحان إلهي كبرية إنه قاقبلو إنه قاقبلو دمانتين أعماشي ونكسنين صنع بشي رمضان iyo shuwalkaba sanadka sanadkii seenayna ugu gaarsiyo caafimaad qab iyo nabad qab. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa Ilaahay inuu naga qaboojiyay abaarihii dhulka intaanu gaarin madarkuna, waa Ilaahay uga baraya inuu deeqadiisa iyagana gaarsiiyo. Saamaynta abaarahana uu tawciid khayr leh inaga siiyo, nimcana inoogu bedelo. Maanta dalkeenna waxaa ka jira duruufo adag, hadday tahay abaaro, hadday tahay sicir barar, hadday tahay suuqii ugu weynaa oo gubtay, shaqalaan baahsan, hadday tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la'aan, dimuqraadiyadii iyo xorriyad-qowlkii aynu korinaynay oo aynu arkayno in lagu hayo dagaal meesha lagaga saarayo oo lagu curyaaminayo, waxaa nasiib darro ah iyo dhaxal xumo weyn in soddon sano kabacdi aynu ka warwarayno xorriyad-qowlkeennii iyo dimuqraadiyadeennii. Waxaa madaxweynuhu ka war akhriyay baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland khudba sanadeedkiisii dastuuriga ahaa tii ugu dambeysay muddaxileedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo danayaasha Soomaaliland filayeen inuu si cad oo mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka si shacbigu ugu diyaar garoobo xilliga doorasho kasta qabsoomayso. Doorashooyinkana ay ugu mudan tahay uguna soo horreyso doorashada dastuuriga ee madaxtooyada oo ku beegan 13 Noofambar 2022. Muuse mowqif cadis kama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu malaawaalay, waxaan jirin ammaan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horreysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: kow, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii diktatooriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Soomaaliland mahadin doonin, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaar garoobaan tallaabo kasta oo dalka lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaa shir degdeg ah oo ay kaga arrisanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degay. Shaxdu ma aha wax masiir umadeed lagu metelo,
siyaasaduna maaha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad, xasilooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Wadani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddii uu Muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan, waxaan caddaynayaa in haddii doorasho madaxtooyu Jamhuuriyadda Soomaaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo 13 Noofambar 2022 uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah. Allah mahadleh wa mahadsantii. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.